habeenkii xalay ahaa waxaa suuqa weyn ee bakaaraha ka kacay dab qasaare geystay iyadoo la garan laayahay sababta soo celcelinaysa dabkan ka kacay suuqa bakaaraha kaas oo mar walba markaasi dhaqaale burbur ku rida ganacsatada suuqa weyn ee bakaaraha ka ganacsata Cabdiraxmaan Xuseen Umar wadana ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya dab xoogan ayaa habeenimadii xalay waxa uu ka kacay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya gaar ahaan halka loo yaqaan Qaliifa waxaana la ogeyn qasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho hase ahaatee waxa hubaala in dabkaasi qasaar hantideed uu geystay maadaama xilli habeen uu kacay iyadoona gurmad kadib dabkaasi lagu guuleystay in la damiyo haddaba waa kan mid ka mid ah dadka ku sugnaa goobta uu dabka ka kacay isla markaana la hadlay warbaahinta diba loo maartii loo dawladda ku waa ku sugeynay fasaxaan na siiyay namba awoodis tabarisa ku dhisanayay kii bulkeeti ku bulkeeti ka dhaxay dhaxay aan jingada ka dhisanay deena ka soo qaadnay waa dhisanay bil lama dhama ii maqlaysaa haweenba halkaana jiifana anigi caawa jimaa meesha ku hooyday jimaa awalba meeshaan ku hooyday inta kale anaa dhex taagnaay caawa markii 24 uu haafad u tagay afar saa barna waxaa la yidhi bakaaraha gubanaysa ilmaha meelahan degna taleefan iyo soo garaaceen meel aan ka imaan karin qax sheegalaan jiraan markii ilmihii hadheen bal meesha soo fiiri waa yimideen waxay yidhiin dabka adaa kugu agyah koraa kiimidaa la yidhi intaas baa jirta weli qalabkii aan ku dhisnay cuntadana weli ma bixin anaga dabkan goorba waxay soo celinahay muujisa ilaahayna waa tahay hadda waxaa loo malaynaya inaa koronto ka kacday marka soomaali waxaa ugu hortagay dad danyar baanaan maxaa ugu hortagay ruuxaan baa wax raadinayna aniga qalab ma haysan wax ma haysan waxaa ugu dawtagayna maxaa ugu hortagayna isaga tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaa ka kacay laba dab kuwaa oo khasaaro kala duwan geystay waxaana la sheegay shakhsiyaadana gaar ah kale dabkaasi in iyaga ay ka dambeeyeen Cabdiraxmaan Xuseen Umar wadani TV ga Afrika Kewl Johar